taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliland sareeya gaas maxamed aadan saqadi waxa xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shacabka qaranka Soomaaliland faray inay ilaashadaan nabadgelyadooda taliyaha oo arimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri ee marka koobad ilaahay baa mahad iska leh jalla wacala in rabadaan tirin soo gaarsiyay in cibaado inagu gaarsiyay nabad inagu gaarsiyay caafimaad qab inagu gaarsiyay barwaaqay roob kiray noo shubay nimca badan oo kale in siiyay ilaahay baa ayaa mahadaa iska leh waan inuu mahadnaqayna dhammaantiin waxaan maanta aanu halkan doonaynaa inaan shirka jiraad uu macnihiisu yahay in rabadaan inuu soo soonay ciid al fitrigii waa inuu filayno maaragtay inay caawa tahay insha allah ayaan waxaynu ciidda aynu ilaahay nabadqabi nagu gaadhsiiyo siduu rabadaantii aynu nabadqab ugu soo soonay maaragtay farxad inagu gaadhsiiyo maaragtay amni inagu gaadhsiiyo ayaynu maaragtay ilaahay ka rajaynayna waxaa kaloon runtii hambalyeynaya ciidan ciidanka booliska sareeyayaasha saraakiisha sarsare saraakiisha hoose sarkaal xigeenada iyo alfleyd iyo dableyda iyo xaasaska ciidanka booliskaba waxaan ku hambalyeynayaa inay farxad ku ciidaan maaragtay nabadqab ku ciidaan ayaan ku hambalyeynayaa waxaa kaloon ciidanka booliska faraya inay maaragtay waxaa la yidhaha nin lagu seexdo waa seexan dadku markuu ciidayo inagoo ciidayna ayaa waxaynu gelaynaa heegan adag indhaheenaynu furaynaa qalbigeenaynu furaynaa xashashaqaynu badinaynaa dabdhexgalkaynu badinaynaa waxaynu soo jeedkaynu badinaynaa waxaan idinku adkaynayaa inaynu indho waaweyn yeelano oo kuwii hore ka waaweyn oo aynu maaragtay dadkaa ciidaya abniga ilaahay baa haye inagoo ilaahay la kaashanayna inaynu abniga dadkaa ilaalino si uu dadkaasu farxad iyo nabadgelyo iyo reyreyn ugu ciido taasaan ku adkaynayaa dadweynahana runtii waxaan leeyahay idinkuna farxad ku ciida amni ku ciida maaragtay kalsooni ku ciida nabad baanu ognay barwaaqaynu ognahay waxaan runtii dadkana aan ku adkaynaya iyagana inay iyaguna aynu wada boolis noqono waynu dadka reer Soomaaliland dhammaanteen siyaasiyiin ciidamada kala duwan ee amniga dadkan maaragtay publica noocyadooda kala duwan waxaynu ku nabadyacaana maalay inaynu wada shaqayno oo aynu isku xidhnaano oo qofkii wax dareema uu maaragtay laamaha amniga usoo sheego lambarraynu naqaanaa aynu leenahay oo sida 99 oo kale iyo lambarro kale oo beejka ciidanka booliska ku yaala qof kastoo foojigno xaafadaada ogow gurigaaga ogow maaragtay wixii aad garan weyda saldhigga xaafadaada u sheeg wixii aad garan weydan ciddaad booliis ka taqaana u sheeg madaxda aad ka taqaana ama askar taqaana u sheeg wixii aad garan weydo beejka booliiska u sheeg wixii aad garan weydan lambarka booliiska u soo sheeg waxaa lagaa doonayaa ayaamaha tirsan iyo sideedaba inaynu wada booliis noqono sidii aynu maaragtay laynagu yaqaanay dhammaantii dadka reer Soomaaliland waxaynu garan weynaa inaynu ciidanka booliska aynu u soo sheegno ayaynu doonaynaa insha allah waxaa kaloo jira had iyo jeer dadka ciyaalka badahay ku yaacaan waa dhib maalin kasta rabadaan kasta ama jimcayaasha had iyo jeer dhib baa kasoo gaadha dadka dhalinyarada dad bay liqdaa dad baa dirqi lagaga saaraa dad bay baabuuri la qalibataa laba wax baan idin ka digayaa dhalinyarada ku wada yaacaysa badaa ha iska deyso waanu xidhaynaa waa ilaalinaynaa waa adkaynaynaa dhalinyarada khaliya ee gaadhi wadata yaacaysa waa ilaalinna ninka reerkiisii wata ee caruurtiisii wata ee miyir qaba ee odayga ah waa la sii deyraya laakiin gaadhiga halkaa ordaya kontroolada amarka way haystaa gaadhiga halkaa ordaya ee caruurta khaliya sida waa la celinaya basasaado noocu doonahaada waa la celinaya waayo dhibaatadeeniiba ayaa dadkaa dhibaataa soo gaadhisa dhalinyarada taas waa mid midda labaad baabuurta marka la ciida baabuurta si xun baa loo kaxeeya habeenkii darawaliinta waxaan uga digaynaa shilku uu badan yahay baabuurtaa la yaacayo waxaad arkaysaa inan qaar kala soo baxaysa baabuur inan yaro qaar kala soo baxaya laba ogola darawalkaasi waa lagu ganaaxayaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka wuxuu amar ku qabaa inuu ganaaxo gaadhiga luqunta lagala soo jeedo gaadhiga si xun loo wado gaadhiga nidaamka xun ku socda inuu ganaaxo ee dadka khatarta gelinaya iska jira ilmaad arriya dadkeenna aan badbaadino aan foojignaano iska jira ilmaad arriya midda labaad waxaa kaloo jira meelahan ciyaalka lagu lulo ciyaalka lagu lulo ciyaalku buuqaa bata maaragtay dhib badan baa soo gaadha iyagana waa inaynu foojignaanaa dadweynow caruurtaada u tub caruurta kale u tub meelaha lagu ciyaarayo waa in si wanaagsan
عروت لوجو راحية ومارت السور أكسن مارت أوفو تجد نبى هذه ترسو قرعت ويسو ذا تيران لا حدا لقى ثورة وإن القف مسؤول هو إنه عروتي سأكتبه تسلوت سوتشيدا وحين إنك دردارنا إن إنه لما أنت فو تجنانه إنه أبنك إلى علنه إنه ماركتي إن ماركتي اللهم صل على محمد ديار وضعهانه عيدك بوريس كنا وايدين ديار عيدا ماذا كلا دوري وايدين ديار فرحدنا كعيدام الديار اللي كويهين أمننا كعيدام الديار اللي كويهين إلهي نوح نكبر ينا إنه أبني إنه أقول ما يستره أمني أنه كعيدنه أنه إلهي عز وجل إنه كبر ينا سيدا سبحانه إن شاء الله دردارنا سينو سيسيرنا ربي الله أحمد ديري سي بي تي في أرقيسا ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوألا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حافيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121